iyadoo ay doorashada Puntland ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka ay ka harsan tahay maalmo kooban ayaa maanta waxaa magaalada Garoowe kaga dhawaaqay in uu taagan yahay xilka madaxweyne ku xigeenka Puntland Injineer Maxamuud Axmed Xasan ugu horeyna waxa uu ka warbixiyay taariikh nololeedkiisa anigu ah Injineer Maxamuud Axmed Xasan waxaan ku dhashay degmada Laascaanood 1962 dugsi hoose dhexe waxaan kaga baxay degmada Taleex dugsi sare waxaan kaga baxay degmada Burco gobolka Togdheer jaamacadda ummada Soomaaliyeed baan waxaan ka baxay 1983 waxaan ka soo shaqeeyay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya wasaaradda warshadaha gaar ahaan warshada sibidhka waan ka ahaa electrical engineer markii dalku burburay waxaan galay Imaaraadka Carabta halkaasan shirkad petrol uga shaqeeyo oo 25 sano u dambeeyay aan ka ahaa electrical engineer intaas oo ah shaqada rasmiga ah ee aan qabtay waxa uu helisa shaqooyin kale oo ah part time oo ama waxa la yiraahdo moogtay shaqo aan rasmi ahayn oo aan u hayay ummada Soomaaliyeed inteeda badan waxaanu wax ka qabannay arrimo badan oo bulsho waxaanu 97kii ka bilownay dugsi hoose dhexe degmada Taleex waxaan ka dhisnay dugsi kulaal meelo badan oo kale oo arrimaha bulshada waxaanu ka qabannay gaar ahaan maamulada maamulka Puntland intaa waxa uu helisa inaan maamuladii kala dambeeyay ilaa 98kii aan la shaqeynayay maamulka Puntland aniga aan shaqo toos ah ahayn laakiin waqtiyada aan firaaqada leedahay wixii aan ku kordhin karo aan ku kordhiyo maamulka Puntland Injineer Maxamuud Axmed Xasan ayaa sheegay sababta uu isugu soo taagay jagada madaxweyne ku xigeenka Puntland waxa uuna sheegay inuu ka shaqeyn doono midaynta beelihii ku bahoobay Puntland anigoo hadda u sharaxan madaxweyne ku xigeenka Puntland marka sidaas waxa kalifay baahida ka jirta dalka hoggaanka sare oo loo baahan yahay in hoggaanka sare wax laga bedelo waxyaalaha aan qaban doono waxaa ka mid ah midaynta dadkii ku bahoobay ama wada dhistay maamulka Puntland oo aad ogtihiin maanta inay mowqifkoodu kala duwan yahay aragtiyo kala duwan ay qabaan maamulo kala gaar ay ku jiraan loo baahan yahay dadku waxay ka hadlaan ama isku mashquuliyaan xoreynta ama deegaanada maqan sidii loo xoreyn lahaa deegaanada maqan waxaan u arkaa inaan la xoreyn karin ilaa la mideeyo quluubta iyo rabitaanka dadkii waxaan wada dhistay taas waxaan u arkay in kaalintaasi ay jirto gadoolo weyn oo loo qabo sidii loo mideyn lahaa dadka iyadoo aad moodid adeer maamulkii gobol Puntland inuu noqday dal aan cidina lahayn ama waxa gaalada ku tilmaanto no man's land 8 bishan aynu ku jirno ee 2019 ayaa lagu wadaa in ay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka Puntland ay ka dhacdo magaalada Garoowe hooda Maxamed Jaamac Soomaali News TV magaalada Garoowe